marka abtarka waxa waaye hadalkiis lama soo koobi karo, mahmahdiisana waa badan tahay. Abtaro ummadda ay wada jecel yihiin waaye. Abtarkeyga waxaa ku leeyahay ii noolaaw, mar walba waa ku aaminsanahay. Waxa waaye dhammaan inta nagu xiran, inta nagu soo xirmi doontaba, waxaan ii leenahay bolbolaarka ofishiyaal garab siiya, fadlan dartiina meel u soo aadne, dartiina meel walba aan u soo baxnay. Fadlan YouTube-ka subscribe saara, leeg dhaha, commenti dhaha, share dhaha, muuqaal dhaha. Marka dhammaan inta nagu xiran, inta nagu soo xirmi doonto, waxa waa binti beelana waa tahay. Nagama dheeray. Waa tahay masaakiin heleba iyada. Dhammaan team Fartuun Balbalaarka ma idin jeedi, ha idin arko. Ha idin arko gabaleelka lagu saacida. Mar dhow abibaati baa soo dhow. Si fiican. Hayadana aad loogu dhaqadeynaa ha ugu dhaqa. Ha binti beela casuumaad noo sameyn waali ah. Asalaamu calaykum Balbalaarka official. Afgooyaa la joogaa, quruxda igu aadisa ma garteen. Xagga binti beela iyo asxaab kale ka soo socdaan. Cismaa, ana waxaa dhahooyaa makasi soo noqo xaggu marooyaa usine. Inta maxaa ku yaalo? Inta saytuuna ku yaala umaleyna. Geed saytuun waaye. Yaalii arkii anoo hadaaj. Qayarin waa arkaa. Meel kisidanta fuulka u dhigaa ku duuraa. Malcun karo. Marka, dhammaantii isku soo yaaca, soo dhawaada. Beeraha la joogaa kindool usuru waa ka falaagu duwanooya fiyuskeega dhacsanaa taagan yahay fanaanke fanaanke youtuber la yiri inuu waasti wax yar aan wariimaa fayca subax hoy shukshuko subax cambe kulaha in meesha lagu qabsado ma rabta na gelisid masaaranya hadii noo la qabsado qofka iskale meeshuu ka fiirsan ooya walaa ibilaa beeraha qurux waa asxaabay ma aragteen xabsa haye wallaahi billaahi beeraha qurux waaye aadi aad ma cusmaan rashin taa u socotee taa ka badan oo geed waxa uu goosanay maalin maxamaa asxaabta hoy soo noqda soo noqda اسمع دابا مايدا مسا مرقه قديش ويق نحس مسا ام جدا حوا ماشي على ماشي اكو كبلا ها ماشي سكو برباري وا ميراسا تبني دارا شو ما بيرا شو دحين صار الله بيا دحف ديو بيا دحف دي موجودينو يس حوا واحد الاركين ملك هي الحمراء نقلي يس نقلي maxaa waa geedkan geedaha dhex suran kisnoola isnoobola waa ujeedaa geed he geed saas ma taaganta geed geed oo saytuun uu saaran yahay waraa ii soo tuur xabada bisaash igu qabo igu qabo in sool anoo nool ma rabtaa inaa i dhacdi saytuun macaan badan saytuun cunuusi anab ma igoosin laakiin inagala cuntaan bay adeeg maxaa ka wadiin marka saytuuna cunooya waa kaay haddaad baxdayo oo fogaatay alaykum dhammaan balbalaarka official inta ku xiran afgooyaan joognaa waan baashaalownaa wiilkan beertiisaan joognaa usaana keenay waa wiilaa isku dheernahay waa dadaan saaxiibanahanay afgooyaan joognaa waa iska dalxiisoonaa beertan aabihiisa iskale
oo hadda aan dhex joogno aan ku dhex damaashaadoona usin wuxuu iska cunayaa ma garateen wiilkan afgooy hadda imaatin wiilkan soo raadiya waxa way soo dhaween fiican uu leeyahay sharaf uu leeyahay nin ka fiican wallahi inuu jiro ma garateen asxaabay dhamaantii waxaan ilaahay balbalaarka inta ku xiran wiilkan halii soo dhaweeyo halkan waa beertiisa aad u jeedid in hadda anaga vlog aan ka dhex sameeynoon waa u jeedaan waa badannahay afgooy aan joogna isbaan dheeska saa cunooya Okay. You had a bit of a So, God, Usmana could eat so good, Annie. Usmana could eat so good. markay asxaabay waxaa joognaa in afgooy suuqa joognaa waa adeeganoona hadda waxaa gadanay isbaandhees ma garatay meesha isbaandhees ayaa la liina taalo camba ayaa wax walba yaalo garmagalaay jamaabti oo gaada suulo abtahe yaa warkan kala sheego maxaa bay habal gidir fiyus la lug raadinaa lacag la lug raadinaa ma habal gidir wajiga ma ku sheegan kari Allah ta'ala wa barakatuh balbalaarka official waa dhannahay ismaan waa kay xusni waa kay kiisoola waa kan in afgooya joognaa waa iska dalxiiseenay geedahan gadaasheeda ka muuqdo moos waaye haddaad taqaan ilaa ana waa aqaanaa horeyna kusoo qalinjibiyey kiisool isbaandhees meel seytuun miyaa wax buu cunooyaa marka waxaan leenahay tiim balbalaarka official afgooye ka shidan tahay dhiig hal isku yeelo fadlan si bis dartiina u soo aadna afgooye aa waqti bixinay ma garate ha boqol kun hadaa gaar naxfladaan dhiganaa marka waxaan ileeyahay dhammaantiin waqti ha noolu siiyo aadi aad aadi aad marka bay bay balbalaarka official inta ku xiran beertaan quruxda badan I want to please call me. You have to leave me. وحن الله هاي سيو نبكر يا أصحابتي واني بدو شعل هاي واني سو لكم يا أصحابي قفت السبر بأتاقن تهي اقلو ساكات العمل أفقو يا دحجوغنا بيري يا دحجوغنا مقرتين واسك دلحيسونا واسك باشالونا أصحابتو نبو حرم بربلارك أوفيشيال وحن الله يا أمير والبو أجوكتان سو دوادا كعم فرن welcome one meet again ma garateen marka muqaalka daamay qumro iyo xabs marka dhamaantii meel walba ay joogtaan igu soo yaaca igu sii siiyaaca dadan wada jeclaatiin asxaabti igu xiran balbalaarka official marka dhamaantii soo dhawaada waxa way waxa asxaabta wax ugu duwaya farxadooda ma garateen waan jeclahay wallahi Soomaali Maxamed wani aaminsanahay ii noolaada farxad jabi macaan jabi qo
عليكم يا أصحابي قفت السبر بأتاقنت هاي إقل وساكات العمل أفقو يا دحجوغنا بيري يا دحجوغنا مقرتين واسك دلحيسونا واسك باشالونا أصحابتو نقو حرم بالبلارك أوفيشيال وحاني الله يا أمير والبو أجوكتان سو دوادا كعمفرن ويلكا واني تاقنا مقرتين مركا مقالك دائما يقومرو يا حبس مركا دمانتي أمير والبو أجوكتان يبو سويا يبو سيسي ياعا دادان ودا جعلاتيين أصحابتي إبو حران بالبلارك أوفيشيال مركا لما أنتين سو دوادا وحوال وحان أصحابتي وحوضوه يا فرحات ودا مقرتين واني جعلها والله سومالي محمد واني أمي السنة هاي إين ولادة shaalan naga daawanaysan meel walba aad joogtiin soo dhawaada gacmo furan waan i wada jecelnahay ee waxaan noola joogo in joogo abtar ka weyn ee abdullahi waya ayaa noola joogo waxa waay abtar laga dambeey waaye abtar la wada jecel yahay waaye markii aan afgo iska joogna waas ka maashaadeen waas ka baashaaleen markii halkan dalxiis u imaanay in abtarkan waxa waay abtar la og yahay waa meel badan laga og yahay dadkan ay wada jecel yihiin in waxaan ku noolnahay farxad waxaan ku jirnaa shabi macaan waxaan saararnahay baawur nooha marka waxa waay ariskan ku noogayn ariskan ninka wardiya masiixdo ma beerta dhexda ku yaala haa beerta dhexda isku dhex yaala aris ma bac tarniig laga ka waa ninki oo maashi seexana iska leh ma garatay asxaabey asxaabey horta ku faraxsanahay maadaama aan la joogo jalankii aan joogo maanta beeraha dhexdooda jalankii fartuun balbalaar هذا هو فرح سناي بتبى بلال تذكر في سنة عاجل لك أدبري إذا كان دح عشيوه هاي ها وأنا كدح قذين الدم وأنا كدح قذيني ما في فرح سناي ما شاء مركة أبترك وحواي هذا الكيس لما سوقه بكره ما مهدي سنة وابضن تهاي أبتر أمود أي ولد جعلي هين واي أبترك وحكل وحكل يا إين ولاو مر والبو وأبو آمن سنة هاي ما شاء الله waxaa dhamaan inta nagu xiran inta nagu soo xirmi doontaba waxaan leenahay blablaarka official garab siya fadlan dirtiina meel u soo aadne dirtiina meel walba aan u soo baxnay fadlan youtube ka subscribe saara like dhaha comment dhaha share dhaha muuqaal dhan wada dhaha ha marka dhamaan inta nagu xiran inta nagu soo xirmi doonto waa bint beelana waat naga ma dheer iyada waat masakiin heli waa iyada dhamaan tiim fartuun balbalaarka ma idin jeediha idin arko ha idin arko gabaleelka lagu saacida mar dhow abibati basoodo si fiican hayadana aad loogu dhaxadeenaha ha bint beela casuumaad ma sameeyna